madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seeli ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray shirka horumarinta beeraha Soomaaliland oo isoo qaban qaabisay wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland, waxaana ka soo qayb galay munaasabadani wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, xubno ka socda hay-adaha arrimaha horumarinta beeraha kala shaqeeya wasaaradda beeraha Soomaaliland, beeraley aqoon-yahan iyo xubno kala duwan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Soomaaliland, Roble Cabdi Muuse. Maadaama ay beeruhu ahmiyad gaara u leeyihiin Soomaaliland, maadaama qorshaha horumarinta Soomaaliland uu ku daray tiirka koowaad ee dhaqaalaha waddanka uu ka dhigay kobcinta wax soo saarka, maadaama himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi iyo xukuumaddiisu ay tahay Soomaaliland isku filan, wasaaradda horumarinta beeruhu waxa ay si sannadlaha u qaban doontaa shirweynaha qaran ee horumarinta beeraha iyo casriyeynta wax soo saarka. Shirka sanadkan aan ku dhagiisu waxa weeye ganacsiyeynta beeraha. Ganacsiyeynta beeruhu waa fikir ka mid ah fikradaha lagu maamulo beeraha, waxaana daaran tahay runtii in la bedelo fahanka ay bulshadeen ama dad badani ka haystaan beeraha. Ka wasaarad beera ahaan, annagoo aan meesha ka saaraynin taageerada aanu ugu xil saaran nahay beeralayda qaranka, annagoo aan meesha ka saaraynin waajibka naga saaran ee ah inaanu gudanno kaalmaynta iyo kobcinta beeraha, waxaanu idiin sheegaynaa inaanu beeraha aynu fahanno inay tahay il dhaqaale. Dhankoodayguna halkaas waxaa ka hadlay wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo munaasabaddani ka soo qayb galay. Beeruhu waxa weeyaan wax Ilaahay ku siiyey oon cidina ku ogeyn, oon cidi ku siin karin weeyaan beeruhu. Dhulkeenna aynu wax kala soo baxno ugu yaraa qof waliba inuu cuno maalintii hala soo baxo, marka waxay naga yaraanaysa kharashaadka. Mihnada beeraha iyo kalluumaysiga hoos bay u dhigaan oo waxay u arkaan inaanay ahayn waxa ka horreeya geel iyo arig ina dhaqdo. Kaa waxa ka horreeya waan oran lahaa wasiirka beeraha bal inuu sameeyo muxuu ahaa wacyigelin dadka beeraha. Mustaqbalka soo socda way dhaafaysaa inta aad ku noolaanayso inaad beerato un ama aad masaariifta ka heliso. Waxaa loo baahan yahay in la beero, inaynu warshadaha aynu samaynay ama kuwa aynu samayn doonno raw materialkeeda aynu dalkeena waxaan leeyahay beeraha loo soo jeesto xooggeenna aynu maallo. Ilaahay dhul wanaagsan buu ina siiyey, biyo inta dalaga kale uu siiyey in la eeg ama in ka badan bay ayaa Ilaahay ina siiyey. Bal sanadkii ina soo dhaafay lacagta inaga baxday aynu wax ku soo iibsanay way ku jirtay cuntada. Saddexdii bilood ee ugu horreeyay 2020 waxaynu xawilnay lacag gaadhaysa 409 million saddex bilood. Haddaad 4 ku dhifato sanadkii waxay noqonaysaa 1,600,000,000 oo dollar oo inaga tagay. Wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed ayaa tilmaamay in shirkan uu noqon doono mid sanadlaha. Runtii waxaan isku daynay inaan iska taagno, dhiirigelino, tusno inaanu garab taagano. Waxaanu runtii samaynay inaanu siino dadka beeraleyda danyarta ah inaanu ka caawino saacadaha qodaalka oo aan ugu talagalnay sanad walba 15,000 ama 20,000 qoys, inaanu annaga iyo hay-adaha caalamiga nala shaqeeya inaanu dadka danyarta u qaybno saacado loo qodo si aynu u ahaayey uu tadaruuga oo soo baxaan. Waxaanu samaynay meelaha sida xaaxi oo kale iyo beeb, waxaanu u qaybinay cagafyo gobol walba si aan ay dadku u helaan support ama aan u dhiirigelino, taasoo runtii keentay inay dadku ku dhiiradaan wax soo saarka markay arkeen inay garab taagan yihiin dowladdii iyo wasaaradda horumarinta beeraha. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seeli. Wax soo saarka beeraha in la fahmo oo kor loo qaado oo dhaq aynu fahmno oo ninka lacagta haystaa fahmo inuu maal gashan karo dhulka oo ka heli karo saa la sheegay dhaqaale ka badan oo guryo uu dhisay iyo ganacsi ka shaqeeyo helo, dhammaanteena isku dhiirigelino sideynu awood bixi lahayn
faqriga in wax soo saarka wax xoojin lahayn ee keena ganacsada waxa weyn fiiraadu wax isu geeyay aqoontii iyo lacagtii iyo xoogga la isu geeyay inta badan waxaa la isu geeyay midho badan fiican dhalaysaa ismaan axmed ismaan saab tv hargeysaa hadda waan jimicsadaa caafimaadka charger ma haysaa haa xaajo tiyaarad iskuulkii maad geystay haa hay charger ma haysaa charger ma haysaa ma haysaa charger haa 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 casuumadii baan joogaa casuumadii suuq suuq halo halo charger ma haysaan wanaagsan maxaa ka qaldan maanta dhan telefoon baad ku hadlaysaa chaajarna waad na weydiinaysaa aniga ha ila yaabina waxaan isticmaalaa adeega muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya waxaad isticmaali kartaa adeega muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bishii oo dhan $3 oo keliya hadal oo hadalin